الرحمن الرحيم aad baan u faraxsanahay kulankan oo ku faraxsan in la fadhiyo walaashay Mariin Qaasim iyo wasiir Omar walaalkay waa maalin qiimo leh aad baan u bogaadin inagu mahadnaqayna raisul wasaaraha Hoble iyo golaha xukuumadda in maalintii ceebeed ee golaha wasiirada ee xukuumadii khayr iyo farmaajo 2017kii ay gaadhay ee halgamaa qalbi dhagax lagu dhiibay ururka waan rafnaa loogu calaamadiyay in argagixsan yahay intaas meesha ay ka baxday go'aan taariikhi buu ahaa go'aan taariikhda galay weeye wuxuu ahaa go'aan ceebeed go'aan gunnimo ahaa waxay ahayd nambar weyn iyo boog weyn ummada Soomaaliyeed ku taala siyaasad badan baa loo gulgishay arintaas inay maanta meesha ka baxday waa bogaadinayna walaashay Mariin Qaasimna aad baan ugu bogaadinayna maanta tooshka inay noo waday iyo hadaladeeda iyo taariikhiga ahaana dhow sheer korona ka hadlana waa xasuusanahay arintan waxay hoosta ka xariiqaysaa arin weyn oo la xiriirta arintan oo la xiriirto laakiin badana ma aha Soomaalidu ka hadlin oo ah qadiyada la xiriirta yaa Soomaaliya yaan ahayn qadiyada citizenshipka waxaanu haynaa maanta minidkii baanu haynaa doodii golaha wasiirada iyadoo qoran baa maanta la hayaa qof walba wuxuu yiri waa qoran tahay doodaan isalka waxay ku haysay qadiyad ah ee qadiyada citizenshipka oo wali golaha wasiirada taala laba sheer aan waan hor istaagay markii aan wasiirka arrimaha gudaha ahaa cududdaarkii la doonayay ninkaani lagu sheegay inuu Soomaali ahayn loo cuskanayay laguna doodayay qadiyadaasi horta halkaas iyaduna salka ay ku haysaa waxay kaloo salka ku haysaa arintan waxa weyn oo Soomaalidu tahay Soomaalidu siyaasad waa ka weyn tahay calan kasta hoos joogto dowlad kasta ha joogto laakiin Soomaalinimada iyo siyaasaddu waa laba wax oo kala gidsan marka wuxuu ahaa go'aan gunnimo ah lagu degdegay taariikhdana muujinaya khalad kasta oo la galo maalintiisa in laga daba tagayo waa wax oo raadkii la isku daba soconayo maanta waxaa la gudboon madaxweyne farmaajo oo wali xafiiska sii jooga raisul wasaar khayre oo shalay arintan dib dirqinayay in ay ummada Soomaaliyeed hor yimaadaan magdhow siiyaan dadka ay u gafeen cududdaar weydiistaan dadka Soomaalidana ka hor wareegan way tan khiyaam ahay marka hore waxaan aad ugu faraxsanahay oo aan rabo inaan idin la wadaago dareenkayga oo aan soo dhaweynaya kuna bogaadinaya go'aankii gobnimada lahaa iyo geesinimada oo shalay mudane Prime Minister Hoble ee golahiisa ay gaareen ay ka gaareen qadiyad soo jireen hayd oo golihii wasiirada aniga iyo wasiir Juxa oo yag fadhiya iyo wasiir Omar aan ka wada tirsaneen kaasoo go'aan gunnimo leh oo yacni wax aad looga xumaado ah oo wax horay u dhacay taariikhda Soomaaliyeed aan ahayn waxaan fadhinay meeshii lagu go'aamiyay maalinkaas in nin halgamaa oo haliyay ah oo ciidankii Soomaaliyeed ka tirsanaa oo u soo halgamay dhulkii naga maqnaa 77 iyo 83-84 dagaaladii ka soo qayb galay maalintaas in lagu suntay inuu yahay argagixiso ee jabhadii ama ururkii ONLF oo ahaa wixii yaraa oo ka harayba rajadii Soomaalida kulay annaga aragtideen iyo sideen ku soo barbaariyay in jabhadii ayada ahayd in maxay ahayd lagu suntay inay tahay urur argagixisa maalintaas aad baan uga xumaanay dareenkeennana waa ka muujinay maalintii ayada ahayd de wax laga aamusi karana ma ay ahayn sababtoo ah ONLF caalamka oo dhan ba xafiisyo uga furnaa bal Soomaalidii kula dhalatay ha ku dhaado argagixiso waxay ahayd laba geeriyaad marka taas waxay ahayd maalin madow laakiinse waxaa istaagay oo ka dhiidhiyay shacabkii Soomaaliyeed oo dhan meel walbay joogeen meel walba caalamka ka joogeen sidaasi la'eg waxaa ka dhiidhiyay baarlamaankii oo uu hoggaaminayay mudane Jawaari oo iyagana kaalin fiican ka qaatay aniga aada uga xumaaday yacni qalbi dhagax wuxuu ahaa nin af libaax ku dhacay isma lahayn qalbi dhagax baa soo bixi doona ONLFna waxay ku sugnayd waa wada ogeyn oo iska itaal darnayd laakiin waxay ahayd xaq u dirir xaqana sidiisaba haddii la daba taagan yahay mar unbuu mira dhalaan
marka adduunka marka laga taga muslimnimo iyo soomaalinimada laga taga caalamka waxaa jira xeerar qofka haduu isu dhiibo dawlad qaxootinimo ka dalbado international human rights law iyo marka la cuskanaayo meel laga cabsanaayo in lagu dhibaateeyo deportation law ma samayn kara macnaha dadkii qaxootiga oo xataa waddankoodii aan joogin baa waxaa lay waddankaas uma celin kartaan haddaad u celisaan dhib baa ka soo gaaray marka dee halgamaa soomaaliyeed baa la yiri TPLF gacanta ha loo geliyay kuwii uu la diriiraayay wax qurux badan ma ayna ahayn waa aad baan u niyad jabnay laakiin mar walba qalbiga daaqilka waxaan ka dareemay kulley ilaahay inuu iska maqnayn inuu ilaahay waxaan u jeedo ilaahayna xalkeeni doono wixiiba wax ka dhow sanad kadib mise gudihiisa itoobiyadii baaba isbeddel ka dhacay ilaahay wuxuuba xugumiyey oona lafti annaga argagixisada aan ku saxiixnay in liiskii laga saaray oo loo aqoonsaday inay ka soo qayb gasho ama xisbi ha noqoto ama siday doonto laakiin yacni oo NLF laga saaray liiskii mar haddii laga saarayna dee qalbi dhagaxna waa la soo daayay yacni waxay ahayd fiiri ilaahay cilmigiisa qaybka ah ma naqaano maalintii saas u madoobay maalintan kale noo bedeshay aanu qalbi dhagax sidii loo soo daayay hal mar baan la kulmay لأنه كيسك ما إهن قلب نجح وقديت ودل ودت هذا سياسة هذا ويس بدل كرتا أو وحال ليه كراسي سلمي أبا وحلور هذينا لكن أنا واجي أن يريرين يوحنا لكسو برباري دول كاس دول ككل أنا جم قنا وحي هيد وحي أن أمسلين دول نجم قن إيدات سوماليات قفك سومالي أنا مل والبو عالم ككجوجو okay shantaan la leeyahay shan Soomaali ila kala qaybiye hal Soomaali aan aragnay marka walilahi alhamdu horta qalbi dhagax waa la soo daayay waxa kale aad aan oga xumaanay ee qalbi dhagax dambiilnimo lagu sheegay anigu wixii aan weydiiyay waxa kale xitaa haddu dambiil yahay in case Soomaali waxay leedahay xeerka ciqaabta la dhaho tixofka dambiilaha kaas buu lagu qaadi kara maalintii waxaan ku jiray barnaamijka xataa tiirka gay iskoola bulshada laakiin maxaa loo dhiibayaa taasina waxay ahayd moogtay wax marka ma aha kayska qalbi dhagax waa qof kumman kumba u dhimanta qadiyada dhiig u daadisay kuwa jeelasha meqasana ku jiray asaga qadiyadaas buu qayb ka ahaa waana qadiyad soo jirtay oo annagana aan aaminsanayn marka alxamdulillaah marxaladaas waa ku faraxnay waa la soo daayay oo NLF waa laga saaray Itoobiyadii way ictiraaftay waxba soo socotay haddana waa tan marxalad kale oo tii ka sii farxad badan laano golihii wasiirada maanta because barmadoobay ahayd inkastoo baarlamaanka ay hadlay Soomaaliyo dhan hadashay laakiin cabinetkii oo warkii uu ka soo baxay in warkaas la beddelo uu qurux badnaa ilaahay wuxuu kasay in prime minister Roble maadiha ka gaadho isaga iyo cabinetkiisa oo uga mahadnaqayaa go'aan dhalgal ah inay qaateen waa ku faraxsanahay waana soo dhaweyneynaa wabillahi tawfiq wasiir juxa sidoo kale ayuu isagana arrimahaas uga diidiyay saddexdeena iyo dad kale oo iyagana codkooda nagu biiriyay maalintaasi way arkayeen in go'aankaasi uu khald yahay saddexdeenaba uma aanan codaynin shirkaasi wixii ka soo baxay uma aanan codaynin waan ka soo horjeesanay qoraaladina waa la hayaa waxaa xusid midan qadiyadda sida ay wasiiradda iyo wasiirkaba u sheegeen waxay kaga duwanayd qadiyadihii hore ee dhici jiray waxyaabo badan hore waxaa u dhacay in dad Soomaali ah ee TPLF loo dhiibay TPLF qof kasta oo Soomaali ah oo ay rabaan meeshii rabaan ay ka kaxaysan jireen dad aad u tiro badan dadka shalay hambalyeenayay ayaa ka mid ah dadkaasi dadka dhiibay dhowr boqol oo qof oo Soomaali ah ayaa la dhiibay dadkaasi magacyadooda iyo meelaha ay kala joogeen dhammaantood waan haynaa waxaa ka mid ahaa Cabdi Xasan Teersa ka mid ahaa
Abdullahi Hassan oo bintay baa kamid aha, dhiiri baa kamid aha, Caafi Cabdinuur Sooyaan baa kamid aha, dad badan oo sidaas oo kale Cabdidheera kamid aha, Dhabuuke iyo Beergeel intaba waxay kamid ahaayeen dadkii meelo kala duwan oo Soomaaliya ah laga dhiibay. Qadiyadaha sidan oo kale ahna qadiyado la siyaasadeyn kara ma aha, waa masiirkeena weye, ummadda Soomaaliyeed masiirkeeda weye. Intii shalay dhiibtay Bashiir Makhtal Garaad, Bashiir Makhtal wuxuu kamid ahaa dadkii Itoobiya loo dhiibay, TPLF-ta gacanta loo geliyay. Intii Kenya laga kaxeeyay, xamar la geeyay, ay dowladda Soomaaliya ku wareejisay dowladda Itoobiya, wuxuuna xirnaa 12 sano. Tan Cabdikariim waxay kaga duwan tahay kuwa kale, tan Cabdikariim waxay kaga duwan tahay dowlad xoog leh oo fiican oo wax badan oo wanaag ah lagu ogaa ayaa ahayd xilligiisa. Dhibaatadii ku dhacday isaga iyo annaga ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed way nagu dhacday, laakiin waxay soo afjartay dhinaca wanaaga marka laga eego in dib dambe qof Soomaali ah oo dhulkiisa joogo waddan kale oo shisheeye loo gacangeliyo. Runtii waxaan aad ugu faraxsanahay dad badan oo aqoonyahanno ah, khibrad leh, inay meesha fadhiyeen. Dad badan ayaa ka dooday, sheegay, hataa qaarkood sheegay in procedure uu khaldanaa, sidii loo dhiibay ee khaldaneed. Soomaalida way nala aragtay inuu go'aankaasi khaldanaa. Waxaa nasiib darre ahayd inay qaadato ilaa iyo maanta in laga hadlo. Baarlamaanku uu ka hadlay wuxuu yiri waan la fargigixisa maaha, soo saare. Madaxweynaha wuu ku raacay, wuxuu yiri waan ku raacsanahay baarlamaanka wixii uu sameeyey. Laakiin sidan oo kale intii loo fariistay, meel loo fariistay, lama soo saarin go'aan. Marka go'aankani runtii aad baan u bogaadinaynaa, walaalkii Cabdikariim iyo Soomaaliya oo dhan inay hadda ay cadaalad heshay. Wax badanna aan ka barano khaladku wuu dhacaa, wasiir marin baa xalay sheegtay, qof aan Ilaahay ka ahayn ba khaladku ka dhacaa. Khalad wuu dhacay, muddo ay qaadatay, laakiin runtii in la soco. Oo in la argagixisaaday ku ahayd shirka golaha wasiirada qalbiga Soomaalida iyo dadkeena dhexdiisa kama ahayn argagixiso marnaba kama ahayn. Markii uu shirkaasi dhacay, kadib oo argagixisaa loo aqoonsaday, la yiri guddoomiyaha oo in la foon la kulmay shirka oo in la foon kaga qayb galay Kanada. Marka uma arkeynin annaga Soomaali ahaan in ay arrintaas saxayd, laakiin waddanka ayaa waxaa haystay TPLF dhibaato badan waddanka u geysatay. Maalinta Cabdikariim ee qalbi dhagax la dhiibay, Kismaayo waa laga banaanbixi waayay, waa la xirxiray dadka. Ma aha Naceeb Cabdikariim loo qabo, Dhoobley waa laga banaanbixi waayay, waa cabsi TPLF laga qabo. Ilaah baana dhaafiyaada waddankeena ugu degan yahay. Cabdikariimna maanta wuu helay cadaaladii uu u baahnaa. Inta dhimanna insha Allah tacaala waa la dhammaystiri doonaa. Waxbarasho weyn ayay runtii inoo ahayd, innaga nafteena golaheena wuu cusbaa markaas, oo wax badan oo aan ku dhiiran karnay mama jirin oo barashaan ku jirnay iyo isbarasho. Laakiin dad khubara ah oo aqoonyahanna ah ayaa meesha fadhiya, waxa saxdana arko, waxa khaladkana arko. Marka waxaan ku faraxsanahay maanta inay arrintaasi chapter naga soo xirnay ay tahay intaani taariikhda dhinac fiican ka geysatay, iyo aan kulannay alxamdulilah. Waxyar kadib waxaan la kulmi doonaa Cabdikariim, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waa un bogaadin chapter naga soo xirmay oo mugdi ahaa, oo Soomaaliya taariikhdeeda mugdi ku ahaa ayuu ahaa. Alxamdulilah tacaala uu naga soo xirmay. Mana aha chapter u baahan hadda in la siyaasadeeyo, waa mid u baahan in wax laga barto oo hore loo socdo, hadduu Ilaahay ka raali noqdo.